way kala macana duwan tahay marka laga hadlayo sida ay adduunku hadeerta yihiin dalalka reer galbeedka qaabka marka furitaanku u dhacayo waxyaalaa la yaab kale waxaa weeye hantida qofku markaasi uu haysto qayb weyn ayay dumarku kuleeyihiin marka haddii la kala tegayo hataa hadaysan hantidaas haweenadu markii hore aysan waxba kulahayn aaabuletaasina waata keenta inta badan inay iska ilaaliyaan fritank hadeerto arintaas waxay u gudubtay wadamada asia wadanka koonfurta kuureya waxaa ka dhacday maxkamadeyn la yaable oo lagu maxkamadeeyey mid kamid malqaimada ugu waaweyn wadankaasi ee laiado cik ti on ninkaas ayaa xaaskiisa looga xukumay inuu siiyo haldhibic soddon iyo sideed trilyan oo lacagta woonka ee wadankaasi koonfurta kuureya oo u dhiganta hal bilyan oo dolarka mareykanka

laakiinse ailm udhashay de taasoo ka dhigan markaas mid aadiyo aad u kaldan hadaba sida maxkamada sare ay go-aamisay waay sheegtay in dhaqaalahan ay noqon doonto ku dhawaad ayalqkano ha mid kami xubnaha ayaa ku timaamaataakyartahad inqklsiiy balse qaar kami qareenada ayaaku tilmaamay in qadiyadan si asia looga gaado gabi ahaanba aytadeelagatago nimanka maalqabeenadaa ee arintan horega

ayaa gudiga markaas katirsadhamaystirkadib eegistii ugu horeysay hoos timaada barnaamijkee e cafintae soomaalia ayaa ogolaaday in si degdega loo bixiyo ilaa bilyan oo dolar si ay ugu taageeraan siyaasada dhaqaale ee soomaali taageeraa mfeegtay in la marin doono miisaaniyada dowlada soomaaliataasoo kadhigaysa wadarta guud ee taageerada maaliydeed ee hay-ada mf ee somdhinaca al sheegtay in kobaca dhaqaale soomaia la filayo inuukordho dhbcboqolkiiba sanadkanmarka la barbardhigo sanadkehbsoomaalia waxay sii wadaa inay horumariso ajandaheeda dibhabeynta waxqabadka waa in la joogteeyo xoojinta daliga iyo maamulka maaliyada dowlada kraadia qotodheeraanta maaliyaa hagaajinta maamulka iyo karuaadida tirakoobk ayaa laguyii warsaxaafadeed kasoobaxay m f waxay sheegtay taageerada inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka soomaalia io hegsiga fog ee dowlaa ku aadan ilaalinta xasilooniaa doo loola jeedo in la qaybiyo dhaqaalaha oo ka wado in siyaasada iyo la kala saaro arintaasi waxaan la sheegay inshuruudaha madaxweyne xassan shekh maxamuud halkaasi looga sheegay ay kamid tahay in dhaqaalahan uusan maamul goboleedada ay hayaan siyaasadhaan uusan ku cishiimaysan isagoo isticmaalaya awooda dowladda sidaa daraadeedna xasilooni dhaqaale o aag dhexaa la abuuro lagana saaro wixii siyaasada kirya qirlisoolayahay xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyada oo lamadax baneeyo ayaa lagula taliyay iyalxas sheemaxamuud intii kulanka la joogay taasoo a im f ay sheegtay inay keliya sii wadi doonto guushan sida markaas buuxda ay u gaadayeen soomaaliya todobadii sanooda ugu dameeyey ee laga gaaday hanaanka denucafiska oo ku shuruudaysan in la qaybsado wixii soomaalida ay dunidu siiso si saxan dhowaan aya ahad markii maamul goboleedk puntland sheegay inaysan dowlada soomaliyed ka wakiil noo karin dhaqaalaoo marknoti rge udirsaden magalaa nairobi haka sidoo kalasomalilan maamikdabbsioo dhinacamagaamuqdio adaaisa aad oogan kadib aya madawen soomawala kulmay wafuud kasocd dalareegabeku adaadi in isaga loga baahanyaa alka ku aadan kala saarista arimaha siyaasada sidii dowladii ka horeysay iyo arimaha maaliyada waxaa loo sheegay maalmahaas fariimo ay ka mid tahay dowladii adiga kaa horreysay way jireen xidhiirku inuu xumaa gaar ahaan dhinaca siyaasada laakiinse xidhiirka dhinaca dhaqaalaha iyo wasaarada maaliyadda waxay ad mid madax banaan oo markaas toos ay u wada xidhiiran lakinse waxaala sheegay in markaas wasiirka maaliyada uu hayay qof u qalmo oo lahaa khibrad afartan sanadood ku dhowo dhinaca maaliyadda cabdiramaan ducaale bayre halka had yeertan la sheegay in madaxweyne xashemaamud wujiradaas u dhiibay nin dhalinyaro ah oo asigu aan khibrad dhinaca wasiirnimo ah

kamuujiyay inay soomaaliya ay si dhab ah u taageerayso mabaadida shiinaha hal ah iyo in taiwan loo aqoonsado qeyb yar gabal ah oo ka tirsan shiinaha isagoo tilmaamay in loo baahan yay in la ixtiraamo madax banaaryada siyaasadeed ee dowlada shiinaha tan ayuu uga ayaansaday kadib markii dhowaan la sheegay in xubno ka socda magaalada hargeysa ee maamulka somalilan ay gaaheen magaalada tp iyo xarunta taiwan halkaasoo iyaguna ay wada hodl socdaan wasiirka ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo qodobadii kasoo baxay shir madaxeedka shiinaha iyo carabta iyo bayaanki riyard isagoo ku nuxnuuxsaday inay awood u leeyihiin inay sare u qaadaan iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga وحوت المابي دوركم كمهم كاي كحها لقالوه كعيران عقب ذا عالمي جا سدا يريده يريدا سلوح وشيء يود حرير كشينها يعرفت وسيرفق وحوت المابي بلا وجمهم سن اديرد لا لصاريو وحوي فتيمي هندسها بيلت اند رود انيشيتيف اشينها واحد فرصة اسبدل له سوى كوب باقي لا تشان قاعدان استراتيجية هرمونيتها عرفت سكر لوجو قاضي مشاريع ذا ودوينك ganacsiga iyo sadhex galka dhaqaalaha intaa waxaa dheer wuxuu soo jeediyey hindisayaal si laisku dhaafsado tacliimta tiknolojiyada dhaqanka iyo dalxiiska si loo xoojiyo xidhiirkaasi sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda e soomaliya iskaashiga caalamiga waxa uu sheegay in khudbadiis uu ku cambaareynayo iskudayga ay ethoobia ku doonaso inay ku farageliso arimaha soomaaliya